batteriyo gaarigan waa gaarigii waxa weeyaan waa baabuurtii waxa ka horreeyay 24 gaari magacayguna waa adan jaam xersi waxaan ka tirsanay shaqaalaha wasaaradda gaadiidka yaa gaariga waxa dhaqaalaysay wasaaradda gaadiidka gaasiba wasaaradda gaadiidka marka 24 gaari ayaa Soomaaliland oo dhabaa ka horreeyay diiwaanka gaadiidka dowladda oo gaarigii 24 marka maxaad isleedahay markaad eegto baabuurta kale waa kuwa markiiba meesha ka baxa kan inuu intaas oo dhan sii jiro intaa waxaa sii jiray gacanta lagu helayay wasaaradda gaadiidka dhaqaalaynaysay gaariga maada hadda darawalka anaga darawalka agaasimuna wayna kaxiyay agaasima waxa gaadiidka wayku gacansi waaj fari